أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورك في النمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار كميل كفرو داو وركي ودن بي يوا في النمي سنين قدبا حساسي اي نوصة صعودة فضلاً نلاتشوك حوك حساسي اميدو كمشرحين تمعارات كوردك تليق ودر رئيس الوزارة محمد حسين روبلي اسلام مركاسين ايدين علس وجيديي guddigii oo roobl oo magacaabay ilmihii ku maqnaay dalkaasi Eritrea golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray dalab degdeg ah oo la xiriira guddiga uu ra'iisul wasaare maxamed xuseen roobl uu xil saaray baarista askarti ay dawladda u qaaday dalkaasi Eritrea oo ay ku dalbanayeen in uu dib u soo magacaabo ra'iisul wasaaraha guddigaasi bayaan ay soo saareen golaha ayaa ugu horeyntii lagu soo dhaweeyay talaabada uu qaaday ra'iisul wasaare roobl oo guddi heer qaran ugu magacaabay sidii ay baaritaan ugu sameyn lahaayeen cabashada waalidiinta dhalintooda tababar loogu qaaday Eritrea ee ku aadan xaaladda ubadkooda golaha midowga musharaxiinta wuxuu soo dhaweynayaa go'aankii uu qaaday ra'iisul wasaare maxamed xuseen roobl oo ah inuu magacaabo guddi heer qaran ahi oo baaritaan ku sameeya dhacdooyinkii ay soo jeediyeen waalidiintii ee la xiriira xaaladda ubadkooda oo tababar ciidan ugu maqan dalkaas Eritrea iyo eedeymo ay baahisay hay-adda xuquuqul insaanka qaramada midoobay oo ah in ciidamadaasi ay qayb ka ahaayeen dagaaladii sokeeye ee dalkaasi Itoobiya ka dhacay ayaa lagu yiri qoraalka qoraalka golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble uusan ka turjumaynin guddi xaqiiqa raadin sax ah maadaama ay qayb ka yihiin guddigaasi wasiiro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda ku eedeysan arrintaasi golaha ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha in si ummadda Soomaaliyeed ay ugu kalsoonaadaan guddigaani oo sida ugu dhaqsaha badan dib u soo magacaabo xubno dhexdhexaad ahi isaga oo ka saaraya mas-uuliyiinta dowladda qaybta ka ah ayaa lagu yiri warbixinta dowladda Soomaaliya waa in ay ka waantowda jahwareerka iyo marin habaabinta ay ku hayso ummadda oo ah inay mar walba gacan bidixeeyaan oo aanay si xalaal ahi u gudanaynin howlaha qaran sida dacwadda waalidiinta iyo doorashooyinka dalka ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka midowga musharaxiinta ka soo baxay golaha wuxuu mar walba ku boorinayaa mudane Roble in uu si degdeg ahi u soo magacaabo guddi hor leh oo raalli laga wada noqon kara oo hanan kara kalsoonida waalidiinta dacwadda qaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa warbixinta lagu yiri si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa la yaabay kadib markii Roble uu soo magacaabay rag saraakiil iyo wasiire ka tirsan ooba ayaga laftigooda ku eedaysan ilmihii loo qaaday dalkaasi Eritrea dhinaca kale madaxweyne lafta gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen howlaha doorashada xildhibaanada labada aqal ee lagu qabanayo deegaanada maamulkaasi lafta gareen oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay si weyn u adkeyn doonaan amniga labada goobood oo ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal ee magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in dalka doorasho u galo dhankooda ay qaban doonaan doorasho xur iyo xalaal ahi oo lagu wada qanacsan yahay ayuu yiri lafta gareen hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo in dhowaan dalka ay ka bilaabmaan howlaha doorashooyinka iyada oo la fulinayo heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada muqdisho fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya madaxweynaha waqtigii ka dhacay farmaajo oo weli faragelin qaawan ku haya guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi isla markaasina waxba u ogoleen guddoomiye cabdi xanshi warar lagu kala soon yahay ayaa sheegaya in howlihii guddiga kala saarista iyo xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee cabashooyinka laga soo gudbiyey gaar ahaan kuwii Soomaaliland uu soo dhex galay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday farmaajo taas oo caqabad hor leh ku noqon karta doorashooyinka dalka madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa dib ugu soo celinaya xubnihii hore looga saaray oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga Soomaaliland oo ah shaqaale dowladda ka tirsan farmaajo ayaa la sheegay inuu la wareegay wasiiradii ay khuseysay iyo beelahoodii lana wareegay saddexda kiis ee guddiga warbaahinta ka sheegay in cabasho ka taagan tahay ayna ahayd in ay go'aan ka gaaraan ra'iisul wasaare Roble guddoomiye cabdi xaanshi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed qadar guddoomiye cabdi xaanshi oo ka codsaday guddiga in ay u soo gudbiyaan todobada xubnood ee ay sheegeen in ay guddiga Soomaaliland ka saareen saddexda kiis ee cabashadu ka taagan tahay ayaa guddiga diiday oo aan ilaa hadda waxba loo keenin guddoomiye cabdi xaanshi si kastaba ha ahaatee guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi cabdullaahi ayaa ku baaqay in la fuliyo oo la raaco heshiiskii doorashada ee lagu saxiixay muqdisho si loogu guuleysto dhammaystirka khilaafka soo noqnoqday ee ka taagan doorashada Soomaaliland ayuu yiri si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday farmaajo ayaa ilaa iminka guddiyada Soomaaliland waxa uu doonayaa rag asiga daabacsan ama ka tirsan dowladdiisa in ay xubno ka noqdaan laakiin guddoomiye cabdi xaanshi waa uu diidan yahay dhinaca kale daawo booliiska Soomaaliya oo shaaciyey xogta dhallinyaro
si qarsoodi ahay lagu dhoofin rabay iyo gabar la dilay بسم الله الرحمن الرحيم صدح إلى تونك جون صدح إلى تونك جون لباكن كوي لباتن ما كلا بحنا شوفنا هجانك باريس زمبيدا CID ما لين كي تاريخ ده هيد سديد دي بشي جون لباكن كوي لباتن يا هجانك باريس زمبيدا CID ده عيد كبلس كسوماليات وقعد تو كسر دقيقة تدبي لباتن قف ودمان تو ده هام وادني سومالية تدبي لباتن كاس قف يا سوتشري لبي لباتن قف ودمر ولي بدلني يا ربضن صدح قف ورق أه يلا وقف أهول ودين أه سنمر كان الدنيا إن دتك سيد وفيان ذلك دبديس سفشر عند رأى أو أن إلا هذا لوجين سببته يقول جيدين دتك سيد وفيان لما أن دتك ها موادنين تدلنت الصومالي هذا وحلو ذي ذلك دبديس يدرسن يجي الروح وذوح فكر كه سنين ماشى يسوع ذا أي سنة جرين عد لوج مركل لجرة ودتك وذي qarkoon xitta waalidintoodu aysan ogeyn isla markaana ay waayeen awlaad wax u barata oo u diiwaan gashan muwaadiniin caadi ah waxa jira daraasado laga diyaariyay arrimaha noocaan ah oo hay'adaha iskaashiga la leh ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dhanka la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed wax fikir aan ka haysanin dhacdooyinka noocaan ah ee adduunka oo dhan waxa ka jira hay'ado caalami ah oo ugu horreysa hay'ada United Nations Office of Drug and Crime UNODC ay ka mid tahay toobarada gacanta marka sasi saciidiga booliska Soomaaliyeed marka laga eego muhaajiriinta iyo la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waxba galabsan ee sub-Sahara Africa oo ah qaybta aan adduunka Soomaaliya ay ka mid tahay 26 dal 2018kii waxaa laga diiwaan geliyay 26kaas dal ee sub-Sahara Africa ee cadad kiisas ah oo aad u fara badan kiisaskaas ayaa daraasadaha aad ka dhahan kartaan bogagga websaydada caalamka ee lagu diiwaan geliyo ay dhigayaan 414 ka mid ah dadka tahriibaha bariga Afrika ka tahriibay yihiin rag 427 ay yihiin dumar saasoo kale 427 ay yihiin wiilal dhalinyaro ah 332 ay yihiin gabdho da'yar ah oo caalamka intiisa kale loo wada tahriibay dhamaantood waxaan u baahanahay in arrinta Soomaaliya umada Soomaaliyeed ay fariintan qaataan ay ku baraarugsanaadaan oo diyaar u ahaadaan lana socdaan siiba khaasatan waalidiinta Soomaaliyeed inay ka warhayaan caruurtooda halka loo wado sidii u socdaan la saaxiibaan la dhaqmaan ogaadaan dhaqdhaqaaqay habdhaqanka ee caruurtoodu ay ku socdaan maxay yeelay dhamaan kiisaska ee human trafficking la xariira ee hoggaanka baaris dambiyada CID uu gacanta ku dhigay waxaa daba socda waalidiin aan wax war ah iyo wacaal ah caruurtooda u haynin meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka yimaadeen iyo waxay dabacsanayeen halka markaan uga baxo dhanka kale xalay 12kii bisha Juun 2021 shalay xalay fiidkii abaara 1 saac iyo 20 ayaa lagu arkay meedka qof dumar ah xaafada Galmudug ee ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir marxuumadaas oo lagu magacaabi jiray Caasha Maxamed Cabdiciis ina hooyo raaso siraad Cusmaan 20 jir ahayd ku dhalatay qallaafay isla markaana deganeyd degmada Garas Baalley taasoo la dilay isla markaana meedkeeda laga helay xaafadaas ayaa lagu soo wargeliyay ciidanka booliska Soomaaliyeed arintaas dhacdadaas dilka Caasho waa arin aad u foolxun qoyskii eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Caashana waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay iyadan naxariis iyo jannada siiyo qoyskeedii iyo qaraabadii dadkii ka baxdana samir iimaan hasiyo hoggaanka baaris dambiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa socda baaris arrinta lagu korgelayo walow eedaysanihii ilaa hadda aan gacanta lagu haynin laakiin ay socdaan baaris iyo dabagalo la xiriira arrintaas sida horeba dhowr jeer u dhacday ciidanka booliska Soomaaliyeed falalka noocaas oo kale ta ah dabagalada iyo la dagaalanka ka hortaga iyo ka dabtaga falalka noocaas markay dhacaan dhowr jeer oo kala duwan waxaan u soo qabanay eedaysanayaashii falka ku lug lahaa dhowr jeer hore waxaad ogtihiin in kiisas xamar ka dhacay oo eedaysanayaashii ay baxsadeen gobolada laga soo qabtay kiiskii u dambeeyay ee gabadhii degmada Wardhigley ninkeedu ku dilay saasoo kale gacanta lagu soo dhigay waa la wadaagnay bulshada Soomaaliyeed saano kale to Maxamed Caasho waxaan rajaynaynaa eedaysanaha falka ku eedaysan oo kiiskaas geystay in Ilaahay idinkii gacanta lagu soo dhigi doono isna cadaalada la waafajin doono waa maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka